waxa jiraada magaalada boore ma waxa iga gaartiisa aan gabayga la yiraahdo ma wax suusi galaya sida sabi caruureed sasabuun ku noolow suuqyada wareego si tahay ugu garan oo xashariyugin xaajada ma wax suusi galaya aan kaa sarreeyo sadka meesha yaal saddex qayban qaato oo rubuc aan ku siiya ma wax suusi galaya anna saanadaydiyo suuqayga waa sidan adna seefta ii keen markaa saabi noqotay asaca madaatana dadku ay ka saamaxo haddana waa la sameeyey ma wax suurta gelaya webigaa biyaha sida haddaan loo sinaanayn geediga sanada qaba in uu samaadaa ma wax suurta gelaya jira waa sagaaloo toombay ku socotaa sahankuna wanaagii weli kama sar gaadine iska suga sii suga samir kale ku sii dara ma wax suurta gelaya sigisfiiladii iyo sumakiiyo sabeenti iyo sagihii dhammaynaya sacaharayna ii keen ma wax suurta gelaya saadadu dhammaantiin waa wada saboole sokorti iyo bariiskii carabuhu na siiyeen ha helaan sadkoogii sool iyo shanaag iyo kuwa sayna joogiya boora ma haseenina samaruuna iibsadeen wax suurta gelaya haddaba calankaa sakhraanka iyo sakhajaanku keenee loo suray waqooyiga kii soo sameeyey isagaba saduugnoo soomaali diide sumadeenii weeyo sanduuqu ku meelabaray ma wax suurta gelaya dadku wuu socdaayo wakaa duunta saarane ninka saahidee weli waawaanta sugayow dadku suugu laayaa weli yaalla seeraha wasalaamu calaykum.